السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال دور درميد أنا جل سعطان سدى أكسونيدين بدتك سما برامج كي سما فلك بيش بركيسن رمضان يدتك مساكين تأه أوباهن أفرنتا كنتي نا كونتون دولار أتصور درتيد أيا قويس لن أفرن كرا بركيس بريس كيس عنتيز ويس أودن وأطر كرا حال كان وحن جونا كم كم عيس برواق نعيم برواق نعيم وكويا لا مجال المقدس وجارهن كحدا كنتي نا يا واحد سدحات رنتي دات كان وحا هدا اي هلكان كعنايان بريس ان وحا اوكري مامولكا ان كامكا رنتي لعغاس او لو كريي وحا لغا سو اروريي ما لها دات محسنين لغا سو اروريي اي وحا ايجا جابكودي مامولكا اي كودارين رنتي مادام دور دور ميديا جروب اي تهاي دات كشقي ارمه سمفالكا ان دات كان وحي غارايان تيرودودي ميخي غارايان أفر بقول إيساقاشن إيشان إيجاريان أفر بقول إيساقاشن إيشان قويس أو مجالة مغدوش كنول ولي بهدنا كسو بركعي قوالة دالك سوماليا ودن فاليال ورباهينتا بلشادة وقارسية waxa aan duubno waxaan gaarsiinaa bulshada bulshadana markii ay arkaan looma baahan hay'ad NGO iyo wax la mid ah waxa waxaas oo dhan ka weyn bulshada Soomaaliyeed inay isku tiirsi sameeyaan uti waxa ognahay soonkii la soo dhaafay in ka badan $200,000 oo inaan qaybinay xirooyinka barkaceysha uu qaybinay soonka waxa uu talagalay dhowr istaraatiijiyad inaan dhowr qayb aan ka dhigno weydow qayb kamida waa ka bilaawnay halkan oo aan joogno oo kaxda ah daynile iyo meel kasta oo dad masaakiin ay joogan inaan xoog saarno waxa rawaa inaan ku soo dhaweeyo mid kamida asxaabta meeshan joogta haye maxsana meeshan digtiin waxa yaran digna ay dadka meeshan joog halka ka soo barkaan dadkan meeshan joog dadkan waxay ka soo wada kaceen warmaxan shiri tabella maamuliyo soona walaweyn bihi wubiga fasaadkan ka soo qaxnay dad todoba toban ay shan jooga jira oo 200 xoogaa gaaraya wallahi meeshan waa iskarafaasana dad iskarafaasanana ana ilaahay subxaana qadirkiisa noola gargaaro ramadaan ay yimid waxna la siin baana bihi ma haysana musqul ma haysana badar waxa cunno ma haysano ufaan ilaahay subxaana qadirkiisa waxna la siin baana sifaa qeyr Allah idan siiyo waya dadkan inta badan waxa u badan dad da' ah dad oo dhalinyaro ah dadkaas waxantay u shaqteen waxay u shaqteen dhaqo waxa saada meelo iska soo toogsadaan sifaa marka dadka walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta dal ee dibadda joogay maxaa tacsanaysa waxaan ku cusaneynaa inaan ficil qeyr ay noo soo beenaan gargaar u baahna siyaan waya aad u maasanahay waxa ila joogto Naciimo oo ah maamulka dadkan meeshan dajiyay isla markaana gargaarkan oo bilowga u sameeyay u jeedin qof kasta halkan joog wuxuu cunayaa raashinkaas ma ahan waxay aad soo dhiibtay waa wax qaydin salaamaya dadka muslimiinta meel walba ay joogaan kulay waa u jeedin dadka masaakiinta ah oo aad u duruufaysan dad hore u deganaayo iska dhibanaay iyo dad hadda cusub oo ii sheeg oo barakac ah ayaa ku jira marka dad badan oo walaalahay oo ayagana wax ku sadaqaysta way jiraan oo soo dhaweeyay oo inta badan waxyaabaha waxaa ka mid ah aniga waan soo dhaweeyay dad kale oo walaalahay oo ayagana ii sheeg waxaan maanta meesha ku karineyno oo ayagana soo dhaweeya ka mid ah marka inta muslimiin ah oo gargaar fidinaysa hay'ad ha ahaato sadaqo ha ahaato waxaan aad u rabaa dadkan in si fiican loo soo dhaweeyo waa yahay durdur media hadaan anaga sida ay noo soo gaarto ayaan u dhiibeynaa sida ay noo soo gaarto sida ay dadka daawadayaasheena dibadda qaybaha adduunka ka jooga runtii Soomaalidu waa dad aad iyo aad u naxariis badan waa xusuustaa reer America reer Europe hadda reer UK ayaa bilaabay oo maalintii shalay ahayd 30 qoys afuriyay reer UK waxaa bilaawday fanaanada caashakeen
oo noqotay fanaanadii ugu horeysay xaawakiin aan dhahay fanaanin baco sidaa u jeedid qaybtaas dambe mukhtar guduud uu ku qabo qaybtaas aa u jeediin waa xiradii waa xirada waaysaa u jeedid waxaa waay kaamam aad iyo aad u fara badan ayaa ku yaala kaamamkaas aa u jeedid aad arkaysaan waxaa waaye dadkan waxay u baahan yihiin caawinaad weyn waxay u baahan yihiin dhiirigelin waxay u baahan yihiin afurin waxay u baahan yihiin in loo kaco in loo gargaaro runtii shacabka soomaaliyeed dal iyo dibid naga daawanayo tiim durdur media waxaa u sheegaynaa annaga inaan hooshii bilownay insha allahu tacaala dadkana laga codsanayo aan ka codsanayno in ay soo gargaaraan sida ay fanaanada xaawakiin 30 qoys maalintii shalay ahayd aan ka soo bilownay dayniile sida aan hore u sheegnay soonkii hore hal qeyba u badnay laakiin soonkan waa qeybinaynaa markasta qeyba ka dhigaynaa master geelle aad u maasanyahay samafale master geelle oo asagana noqday shanta beri ugu horeysa inuu dadka afuriyo waxaasoo dhan xirooyinkan barkacaysha imaan doona maalin ka dambeyso waa maxaa la dhahaa si siman ayaan wax ugu qeybin doonaa wax walba aan samaynaynana kamerada ayaan la daba istaagaynaa aada u maasantihiin hada bilaa tawfiiq walaal caawi walaalkaaga muslimka ah ee dhibaataysan dadka dibadda aad u dhega nugul weliba waxaa ugu badan haweenka aad ugu badan soonkii hore sadaqadii inta badan aan bixinaynay waxaa ugu badnaa boqolkiiba boqol hooyooyinka maamayaasha gabdhaha waxbarta kulli way soo dirayeen marka sidaas silamada soonkan maba ugu sii jirta coronavirus a jiro waa ogtihiin meel laga shaqeeya ma leh xaaladda aad ay uxuntahay marka waxaan filaya inaad soo caawin doontaan insha allahu tacaala waa idin salaamayaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaano kolley waa u jeediin dadka masaakiinta ah oo aada u duruufaysan dad hore u deganaayo oo iska dhibanaay iyo dad hadda cusub oo ii sheeg oo barakac ah ayaa ku jiro marka dad badan oo walaalahay oo ayagana wax ku sadaqaysta way jiraan oo soo dhoweeyey oo inta badan waxyaabaha waxaa ka mid ah anigu waan soo dhoweeyey dad kale oo walaalahay oo ayagana ii sheeg waxaan maanta meesha ku karinayno oo ayagana soo dhoweeya ka mid ah marka inta muslimiin ah oo gargaar fidinaysa hay-ad ha ahaato sadaqo ha ahaato waxaan aad u rabaa dadkan in si fiican loo soo dhoweeyo waa yahay durdur media haddaanahay annaga sida ay noo soo gaarto ayaan u dhiibeynaa sida ay noo soo gaarto sida ay dadka daawadayaasheenna dibadda qeybaha adduunka ka jooga runtii soomaalidu waa dad aad iyo aad u naxariis badan waxaa xusuustaa reer america reer yurub hadda reer uk ayaa bilaabay oo maalintii shalay ahayd 30 qoys afuriyey reer uk waxaa bilowday fanaanada caashakiin oo noqotay fanaanadii ugu horeysay xaawakiin aan dhahay fanaanada dagaalkii hadda ku kor dhacay oo dhibaataysan oo guri aan haysano guri ee galaan aan lahayn oo dad soo kor degay oo dadka ku kor dhibaataysan yihiin sidoo kale waxaa jira bacyo dad u baahan oo ayagana dhibaataysan waayeelo cuuryaaman indhoolayaal ayagana dhibaataysan agooman oo aabahood aan usoo fooyino hooyadood dhardhaqaalna marna hesha marna waayso waddadina ay ka xiran tahay marka waxaa leenahay ummadda soomaaliyeed walaalaheen inaad dadkaas oo la caawiyo ee garab la siiyo sida annaga hadda aan u xero inaan ugu oodnay aan meesha aan u geynay aan maanta iskugu aruurina anagoo gabdho soomaaliyeed ayagana inay garab u siiyaan aan jecelna hadduu ilaahay yidhaah ayagana walaalaheen ilaahay waxa u soo dhiibo hadii aada umaadsan tahay walaashii maxaa ku dari lahayd ugu dambeyntii waxaan ku dari lahay horta caawinta inta badan waxaa ugu wanaagsan dadka muslimiinta hay-ada waxay caawisaa lagu leeyahay wallaahi boqol hay-adoo kala duwana ay dadkan aragtay ilaa iyo haddana wax wax u qabtay ma lahan marka run ahaanta waxaan ka hadlayaa dadka oo maanta walaalahood wax dheer in wax alaal wixii aboodaan ha yaraadaan ha badnaadaan in ay wax ku daraan ayse ku haleynin hay-ad caawimaad ee inayse jirin intasaan ku dari lahaa wax ku iidaysanaa rabnaa hadda aan furaa u horeeyo ramadaankii ilaahay ramadaan kariim aa yimi waxaan ku anfurna ma haysano anoo la soo fiiriyo unuka muslimiinta aad na soo gargaarto ilaaha gargaarka rabnaa muslimiinta aad noo soo gargaarto anfur ma haysano waxaan ku anfurna